shirkan janaa'id oo maanta ay ku qabteen xarunta wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee puntland wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda wasiirka kaluumeysiga maamulka gobolka iyo kan degmada iyo taliyaha ciidanka booliska puntland ayaa looga hadlay sidii looga rari lahaa kaluumeysatada magaalada boosaaso xarunta nagfish oo haatan ay ku shaqeeyaan iyadoo loo wareejiyey suuq cusub oo maamulka degmada boosaaso ay ka hirgeliyeen magaalada boosaaso ujeedka aan maanta isugu nini shirkan jaraa'id waxa weeye waa bannaynta dekedda iyo ilaalinta amniga iyadoo laga duulaayo ilaalinta iyo sugidda amniga dekedda boosaaso waxaa shir isugu yimi maanta hay-adaha dowladda oo ay ka mid yihiin wasaaradda gaadiidka iyo badda iyo dekedaha wasaaradda kaluumeysiga iyo khayraadka badda taliyaha ciidanka booliiska maamulka gobolka bari duqa degmada boosaaso iyo saraakiil amni ee kala duwan laga bilaabo 5-da bisha 3-aad 2019 oo ku beegan maalinta talaadada ah waxaa la xiray marsadii gaadiidka iyo suuqii ganacsiga kaluumeysiga ee dekedda ku yaal waxaa laga joojiyey agagaarka dekedda gaadiidka kaluumeysiga ee halkaas ka shaqayn jiray wasaaradda kaluumeysiga iyo khayraadka badda waxay u xilsaaran tahay maamulka iyo kaluumeysiga iyo suuqa kaluunka si loogu diyaarin lahaa adeega loo baahan yahay degmada iyo wasaaradda iyo hay-adaha dowladdu kulligood waxay iska kaashanayaan sida ugu dhaqsaha badan oo ugu habboon in loogu diyaariyo suuqi ay ku ganacsan lahaayeen iyo marsadii sidaas awgeed waxaa la go'aamiyey in suuqa weyn oo ku yaal boosaaso oo qaybta ka soo horjeeda qaybta si ku meel gaar ah kaluunka looga ganacsado kaluunka marsadana waxaa la go'aamiyey oo loo asteeyey dhinaca airborka waxaan in muddo ah ka shaqaynaynay sidii suuqan kaluunka ee boosaaso nagfishta ah iyo meeshan marsado doomaha kaluumeysiga yimaadaan looga rari lahaa waxaan sameynay la tashiyo badan waxaan booqanay goobo badan oo ku habboon oo dhinaca bari iyo galbeedba ah laba jeer baan la shirnay iskaashatada kumeelgaarka ee kaluumeysatada ah ugu dambeyntii sida wasiirku sheegay waxaan go'aaminay in suuqa weyn ee qaybta ka soo horjeedo si kumeelgaara kaluunkii loogu sii iibiyo oo kaluunkii la geeyo marsadina meel kaloo loo asteeyo oo lasoo arki doono oo isla maantaba shaqo ka bilaabanayso ayaa la geenayaa insha allah dadkii lama dayacin lamana qasbin waa lala shiray waa loo sheegay meel ka wanaagsan baa la geenayaa sababta wasiirku waa idiin sheegay waa laba arrin waa amni darro iyo nadaafad darro baddii baa quruntay suuqii aaggii oo dhan baa qurmay nadaafad darro habka nadaafadda iyo kullina waa la diyaariyey oo suuqan dambe inuusan sidaasoo kale noqon suuqanna way arki doonaan dadkii waa suuq caalami ah waa diiwaan gashan yihiin qof kasta meeshii uu tegi lahaa iyo goobtii shirka muhiimaddiisii wasiiradaa ka hadlay arrintan waxay khasab noqotay amnigu muhiim wax kasta amniga u ah ishii puntland weeye dhaqaalaha amnigeeda in la sugana oo amnigeedu uusan gelin khalkhalna waa arrin muqadisa waajib muqadisa weeye sidaa awgeed ma aha daraansho ma aha waxumayn waxa weeye amnigii baa galay iyagana meel ka wanaagsan suuqana suuqii ugu wanaagsanaa oo casrigaa baa la geeyey xasan jeelaan cali xasan haykal warbaahinta deljir boosaaso